مشاريعنا وسرد حنانة حولها الصومالي لان كير جليسي قارنا كده حديثي دك موين كقبل كتوك دريا وحي سقطيران كوا كرلو قادة يتيادة يا دك يد حولها دك ندن يسلو دردر جليه حولها شقة وسرد حنانة حولها الصومالي لان إسلام كان ما ملددشين لوجو سمايو دك موين كبلديك عودن لو دمادن مشاريع دي دسمة حرمة حنانوين كحولها أيوس رسمية حرق وقتش رئيس دوها وزارد حنانة حولها يا قبل كتقدر دكتور عبد الهندي وحنا وصيد أكل رجح دك دسمة حنانة حولها أي كوي رندون تو دك مذا قر لوجد وزارد حنانة حوله إذا دوها وزارد حنانة حولها أي صيد أكل كرمير دين دين كت جي دك أنا ذا بلي علن لي أو يكسر عطر دسمة حرمة وزارد حنانة حولها أي صيد أكل دك مذا ور عبران ugu kurgalayay sida ay u shaqeyso xarunta degmadaasi oo hore u xariga uga jiray madaxweynaha Soomaaliland mashruucdan uu xariga ka jiray isduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Togdheer ayaa waxa hore u dhagax dhigay madaxweynaha Soomaaliland Ahmed Maxamed Maxamuud Silaayo kuwaasiyo maanta la arkay midhadhalkeedii isla markaana ay ka faa'iideysan doonaan xoolaha reer miyiga ee deegaanadani oo ay aad u mahadiyeen waxqabadka xukuumadda Soomaaliland ee Muntulayla degmada Gaadhey isduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Togdheer Dr. Cabdi Hindi ayaa sheegay in la keen doono shaqaale u tababaran xanaaneynta iyo daryeelida xoolaha goobahan uu adeegi doona si hufan waxaan halka ku aragnaa in dhismihii balidig ee wasaaradda xanaanada xoolaha uu dhamaaday ee sida la jilayay imi kale laga bilaabo uu yahay dhismo hoos imaaday wasaaradda xanaanada xoolaha waxaanu keenay doonaa wax loo tababaray dad ku shaqeeya wasaaradda xanaanada xoolaha tababartay shan qof waxa la siin doonaa qalabkii iyo daawooyinkii agabkii ay ugu adeegi lahaayeen bulshada reer guuraaga ee loogu baahidooda si ay u daboolaan dadkaasi waxa lagu soo tababaray iskuulka sheekh dad aqoon wanaagsan iyo khibrad wanaagsan leh bay ahaayeen waxaanu mari doonaa goobo badan oo ay ka mid yihiin oodan leh bal calan leh war cibraan iyo qorulgud aan dhagax dhigi doono xubno ka mid ah maamulada deegaanada laga hirgeliyay mashruucdani maanta laga dhigay iyo kuwa xadhiga laga jirayba ayaa ka mahad sheegtay waxqabadka muuqda ay xukuumadu ka gelisay deegaanadooda anagoo aad iyo aad iyo aad uga mahadnaqayna mashruucdii faraha badnayd ee madaxweynuhu loo dhagax dhigay oo sidii uu dhagax dhigay u fushay dawladdu inay tahay dawladda waxqabadka mashruucda ay dhagax dhigtana ay dhab yihiin qayb qaateen balacoodinle iyo balacalanle oo iyaduna qabiyo dhammaystirkeedii wax yari ka hadsan yihiin qorugna maanta noo dhagax dhigayo aada iyo aada iyo aada baan u faraxsanahay waa deegaan ballaaran anigu ah xilli baan ismaa qaaraha warsaday kama tirsan golaha deegaanka kuwa hoose waxaan aada iyo aada u mahadnaqayaa madaxweynaha Soomaaliland iyo madaxweynka intaa kadib mahadnaqa labaad waxaan siinayaa wasiirka xanaanada xoolaha mudane cumar sheekh maxamuud faarax oo markii xilkan loo magacaabay ka soo bilaabay goobihii ugu mudnaa oo ah deegaanka buu hoode dambaysa xanaanada xoolaha ballanqaadkeedayna loo dhameeyey shaqaalaheeda laydhkeeda dhiskeeda dawadeeda waa degaan weyn oo lagu kulmo intaasan kaga baxayaa dhismahan aynu iminka taagannahay xanaanadii xoolaha ah oo uu xadhigga ka jiray madaxweynuhu aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa xukuumadda uu madaxweyne uu maxamuud siraayo uu hoggaanka ka yahay waxaanu kaloo aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa wasiirka xanaanada xoolaha agaasimaha guud ee xanaanada xoolaha cabsa faarax cabdilaahi tv ga qaranka somaliland burco